maamulka gobolka Soor ayaa deeq raashin ah gaarsiiyay kaamamka ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee xooluhu ka dhamaadeen ee gobolka Soor, gaar ahaan deegaanada Guumeys Goljono, Gambale Canjiid iyo sidoo kale degmada Kalabeer iyo deegaano hoostaga. Raashinkan oo ay qayb ka ahay deeq dowladda Sacuudiga ugu talagashay Soomaaliland, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 1,500 oo qoys oo ku nool deegaano hoostaga gobolka Soor. Gudoomiyaha gobolka Soor Cabdi Khayr Dir iyo gudoomiyaha degmada Yogori ayaa ka hadlay baahida dadka barakacayaasha ee raashinkaas ay u qaybiyeen. Waxaan soo gaaray 1,500 oo qoys oo loogu talagalay dadkii ku ceyroobay abaarihii ka dhacay dalka, ayna saameeyeen dhammaan wixii ay ku noolaayeen dadkaas masaakiinta ah ee degan gobolladan barigood intooda badan. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore Ilaahay ka sugo. Waxaan u mahadcelinayaa walaalahayga Sacuudiga ee deeqda ku deeqay in Ilaahay miisaanka aakhira ugu daro. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka shaqeysay, oo ah waxaan shaqadii madaxweynaha dalka, isagoo markasta u taagan ama ay tahay dareenkiisu inuu dadka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool ee abaaruhu waxyeeleeyeen inay helaan soo kabasho iyo si ay noloshoodii mar labaad u dhistaan. Waxaan halkan mahadgaar ugu celinayaa xukuumadda golaha wasiirada ka tirsan ee ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir dowladaha madaxtooyada, iyo wasiirka awqaafta arrimaha diinta, iyo guddiga abaaraha heer qaran oo juhdi fara badan ku bixiyey sidii dadkan ay u heli lahaayeen caawimadan maanta halkan taalla ee lagu qaybinayo goobtan aanu joogno. Waxaan leeyahay miisaanka aakhira Ilaahay idinku daro. Runtii sidaa la sheegay, goboladan ama dalka oo dhan waxaa soo martay abaar baahsan oo dadkii ku reebtay saameyn weyn waxay haysteenna ay ka dhammaadeen. Anagu og xukuumadda dadaal kasta inay u gashay inay dadka wax helaan, haddana waxaan leenahay hay-adaha caalamiga ah ee caalam islaam ee wax bixiya ee ku xidhan mataqaanahay dowladda ku xidhan inay markasta u toghayaan ama ka warhayaan xaaladda goboladan bariga oo abaartii intii weyneeda ku dhacday. Anaguna aanu diyaar unahay ka gobol ahaan inaanu markasta deeqda meeshii loogu talagalay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, raashinkan oo 300 oo qoys ah oo u dhigma 600 oo qoys aanu u qaybinay oo naga soo gaadhay xamlatul wadaniyatil sacuudiya oo ay noo soo marisay dowladda Soomaaliland, waxaa naga gudoonsiiyey oo na soo gaadhsiiyey gudoomiyaha gobolka Cabdi Khayr Dirir ayaana soo gaadhsiiyey, waana qaybinay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, cid allaale ciddii juhdi ku bixisay raashinka, waanu u mahadnaqaynaa, waana u mahadcelinaynaa. Sidoo kale dadka ku sugan kaamamka barakacayaasha ah ee deegaanada ayaa ka mahadceliyey deeqdaasi ay soo gaarsiisay xukuumadda Soomaaliland. Xaaladdu waxay ku sugnay intaan raashinkan naloo keenay. Yaa Ilaahay, yaa Allah, Ilaahay baa xamdi iska leh, isaga qufur raxiima. Waxaa xamdi iska leh Sheekh Saciid iyo qoladana soo gaadhsiisay raashinkan oo Sacuudi Arabiya ka yimi, soo maray Soomaaliland, dowladda Soomaaliland dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Sacuudiga iyo Soomaaliland iyo culimadana soo gaadhsiisa oo Sheekh Saciid ugu horeeyo baan u mahad celinaynaa aanu ka istaagno. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Halka kan maanta waxaanu soo gaarsiinay mashruucii xamladii dowladda Sacuudi Arabiya ee ay ugu talagashay dadka ku nool mandaqada tan ama dalkan reer Soomaaliland, gaar ahaan magaalada tan aynu joogno oo ah magaalada Goljano. Waxaanu soo gaarsiinay raashinkii loogu talagalay oo ah raashin 200 oo qoys. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.